gudoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirdo oo maanta qaar ka mid a warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kulankii madaxweyne biixi la yeeshay toddobaadkan horaantiisa mas-uuliyiinta xisaabta mucaaradku aanu waxba ka duwanayn kulamadii hore ee saddexda xisbiqaran ay yeelan jireen, isagoona tilmaamay in aanu madaxweynuhu ilaa hadda wax tanaasul aanu ka samaynin caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ay ka mid yihiin kala dirida guddida doorashooyinka ee hadda jira. Habeenka waa kiisa uu ka jawaabay yidhi saddexda xisbi waan isugu yeedhayaa wax ku farxdaanna waan idin maqashayn doonaa. Saddexda xisbi 64 jeer ayay arrimaan ka kulmeen, waanay isla meel dhigi kari waayeen, waa ka horeysa. Habeenka wuxuu noo yeedhay isagii madaxweynihii qaranka ah, muu ahayn guddoomiyihii xisbiga. Deerka bacdi oo weliba uu cidna nagu raacay oo maalinta horeenu madaxtooyada fadhinay xafiiska madaxweynaha fadhinay oo aada ula hadla faysal oo yidhi madaxweyne waxay taagan tahay halkii 2009 ay taagnayd, gobonimadii iyo tallaabadii uu qaaday riyaale ayaa maanta lagaga baahaya, inaad adigu tallaabo dib u qaado ood xisbigaaga tidhaahdo war aniga idin ka qabsado oo aniga idinka diiday sidu riyaalaba uga qabsaday uu inaga ogolaaday buu yidhi. Markaynu mucaaradka ahayn cud iyo kulmiye, bal wax boosa tifa oo xukuumaddu qaado maanta tii u horreysa ha noqotee oo tanaasula samee hadal yidhi maantii waxay noqotay warnimayo halkaas aan ugu taaganahay, meel aan ugu noqonayana ma jirto. Toddobadaas weeye in markay la magacaabo labadana marka baarlamaanka dambe la doorto oo waxa la yaala wax sababa oo uu ku difaaco madaxweynuhu go-aanka, annagu waxyaaba badan maanu ku difaacnay go-aanka iyaga in toddobada 9 maanta la magacaabo. Waxaa ka mid ahaa toddobadan hawshu way ku badantay, marka doorashada nin waliba gobol tago xaruntii dhexnin baa kusoo hadha, ninkaasi way ku culusooda keligii buu noqonaya, ninkaasi way ku culusooda keligii buu noqonaya. International community wuu la dhiil garaynaya, gobolkii wax ka yimaadaan ee laga soo qayliyo ayuu u gurmanaya, xarunta faaruq bay noqonaysaa. Haddii la badiyo ragkaaba oo xarunta kusoo hadha oo gobol raggaa gobollada tegey loo asaangareeyo oo utago la dhameeya ama international community haddii wax looga baahda la dhameeya ayaa la helaya. Waxaa kaloo la helayaa haddii labadaa lagu daro oy 9 noqoto, beelo badan oo cabanayaa jira. Dadkeennu isu fiirsadaa 9 haday noqoto, dad badan oo maantaba cabanayo le waanu ka maqannahay ayay noqonaysaa wax indhahan loogu bixiyo la waa kaakaasiba oo weliba beelaha tarafyada ah. Doodaydaasi waxba way habaa allah kama tarin, waxay noqotay warnimay unugna halkaasaan taaganay iyaguna halkaasaa taagantii, sidaasaynu ku kala tegaynaa. Taa waxaa laga yeelayana guddoomihiina waa maqan yahay, waanu imanayaa marka laysu soo dhammaado ee guddiga fulintu isu timaado oo heedda u sarreysay xisbiga ayaa iyana wixii la yeelaya la yeelaya. Dhinaca kalena guddoomiyaha cabdiqaadir jirda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eed uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid oo sheegay in madaxweyne biixi iyo xisbiga wadani aanay marnaba daacad ka ahayn in arrintaasi wada xaajood lagu dhammeeyo islamarkaana laysu tanaasulo. Waxaa kale anaan ka filaynin guddoomiyaha xisbiga u cid Faysal Cali Waraabe oo mowqif shariifa ka qaatay markaanu madaxtooyada joognay oo waana dheer iyo hogtoosaaley dheer la galay madaxweynaha wuxuu maanta aday ku fadhidaa halkii riyaalaad joogtaa, labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ayaa kula jooga, shalayna labadii xisbi ee mucaaradka ayaa riyaalaad la joognay, isagoon raalli ka ahayn oo ay la qalloocan tahay ayuu haddana qaatay si uu dadkan isugu soo dhaweeyo doorashadu inay nagu suuragasho. Aduuna maanta madaxweyne halkiiba taagantahay, halkaa halkeediiba taagantahay, naga yeel oo weliba uu mahmaa wuxuu yidhi weligay aabahay Cali Waraabe madaxa kamaan dhunkana adiga madaxaan kaa dhunkaday buu yidhi iyo madaxweyne markaa naga yaal Faysal kamaanaan filay
مركم شركة صوبحني تينو إيد النوقيبيو. أذيع عصب شركة الذهب شيلي إيه ذهب هذا ما عمل أذيع كان عصب عصر جاه واحد وكون سهلية إن أذيع هو شو ببوري جاه ما بس جاب تعرض شقاق الأعوج واحد وشيد أصحاب تعرض يهلك هذا شو قد دافع هالدنيا.